السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا شهد قيمها قدر انت اي حشمتا نقمضا وقهرين ما هدنا قوداني وحاو السبنا دي الله سرين سبحانه وتعالى ينقدقي أمت مسلمين ما هدنا قالك السكو وحانا المرنبا موقنين احترام قدرين شرف iyo mahadnaq aan la soo koobi karin aanu halkan uga gudbinaynaa ama aanu marinaynaa daawadayaasheeda kala duwan ee sida joogtada ah ugu taxan YouTube channel-keenani gaar ahaan daawadayaasha iyagu sida maalinlaha ula socda ama ku tax ama joogtada uga qayb gala ama joogtada ula socda barnaamijka taxanaha taariikhda Aamina Mufti Basaasadii Carbeed waxa kala xusid mudan isla markaasina mahadnaq ballaaran oo aan la soo koobi karin aanu halkan u marinaynaa ixtiraam qadarin sharaf iyo mahadnaq ballaaran aanu u hayna qoraaga taariikhdani waa Kamaal Axmed Cali isla markaasina turjumay isagu taariikhdani Aamina Mufti oo laantiina suuro gasheen in aanu halkan idiiga soo gudbino taariikhdani Aamina Mufti Basaasadii Carbeed hadii aynu intaasi kaga tagno mahadnaqaasi waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa aynu ku eegaynay mid ka mid ah basaasiintii dunida ugu caansanaa ee soo mara waa Basaasadii Carbeed ee caashiqii caruurnimo ka qaaday cuqdada isla markaasina sababtay in xogaha ay bixisay awgeed lagu khaarajiyo dad badan oo aan waxba galabsan oo reer Falastiina iyadoo xogo fara badan oo ay kari waayeen sirdoonka Yuhuuddu iyadu u fududaysay isla markaasina noqotay haweeneydii ugu horreysa ee sirdoona ee u fududaysa Yuhuudda ama Israa'iil in ay si fudud ku ogaadaan kuna helaan xogo badan oo ku saabsan Cali Salaama iyo Yaasir Carafaat hogaamiyeyaasha xoogaga wax iska caabinta ee dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta waxa uu taxanahaynu inoo marayay Aamina oo duulimaad ugu hanba baxday dhinaca Israa'iil si ay u soo kororsato aqoonteeda xirfadeed ee ay u leedahay baadhista iyo weliba howlgallada sirdoonnimo iyadoo weli ku sii raad joogta fikirka ah in ay u soo aarto Duuliye Moosi oo ahaa ninkeedii Yuhuudiga ahaa isla markaasina la aaminsan yahay in lagu khaarajiyey howlgallo Israa'iil ay kula dagaalamaysay xoogaga wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta taasi oo Falastiiniyiintu sida la aaminsan yahay ay diyaaradii uu waday Duuliye Moosi rag iyo ruuxba aan war loo haynin halka uu ku dambeeyey sidaasi daraaddeedna ay weli ku hadaaqayso waa kuu soo aari doonaa Mooshiyow ilaa aan arko hooyooyin badan oo goblamay ilaa aan arko haween badan oo waayey raggoodii haddaba hadal haama lagama buuxshee innagoo ku sii socon doona qaybtii tobnaad ee barnaamijkeennani bal aynu ka wada dhuganno waxyaabihii dhacay iyo sida uu yahay xaalka Aamina Mufti waa Basaasadii Carbeed intaasi haddii aan kaga gudubno faallada kooban waxaa sida quruxda badanleed arkaysaan daawadayaal isugu kii saabiyey islamarkaana idiigu soo diyaariyey anigoo ah maxamed xasan sheekh maxamed waa maxamed jube waxay diidaa diihintoona daadiyaha barnaamijkeennani waa ridwaan cabdirashiid oo halkaasi idiiga sii anba qaadi doona qaybtii tobnaad ee barnaamijkeennani taxanaha taariikhda Aamina Mufti Basaasadii Carbeed ee u adeegaysay sirdoonka Yuhuudda haye ridwaanow waxaan sugnaaba waa adiga oo halkaa inooga sii wada qaybtii tobnaad ee Aamina Mufti oo aan filaya inay u hanba baxday safarkeedii Israa'iil haye ridwaan mahadsani juba balse inta inaan ogoda gulin jubow bal noogu tuur heestii ahayd waa boqol Yuhuudiye oo ku luuqaynay xasan aadan samata waa boqol Yuhuudiye dad baabiirinayo barka u fiiray barka lagu magaari badkuma ciyaareen barbaarada amlaaye hadan muruqa buuxiyo isticmaar ku baal jirino baydow garaacay badkuma ciyaareen barbaarada amlaaye hadan muruqa buuxiyo isticmaar ku baal jirino baydow garaacay wabahal gumaysu kala baatana antiyo bayladaada jicilo markuu baadka kula helo kaboga qaniyada urka ku dhexgelaye bushimaadu shoodiyo been weeye nabaduye baru daqiiq diyo buntuq weeye duniduye
Afikay isburo isaso bahaysto ninka balu lehdana basar wahubu shegu kubala madaga Afikay isburo isaso bahaysto ninka balu lehdana basar wahubu shegu kubala madaga Israel ma bove, Arabu ma barire, Nabatku ma barise. Bayti ilahiyo, barhadi rasuke, Wahan lo banayriyo, baktiku ma dahkari. Israel ma bove, Arabu ma barire, Nabatku ma barise. Baytki ilahiyo, barhadi rasuke, Wahan lo banayniyo, baktiku ma dahkari. Karakuma burburiyen, bilikuma ayareen Hadan muru qabuhiyo, isti'amar kubal chirinon Baydaw gara ayin Karakuma burburiyen, bilikuma ayareen Hadan muru qabuhiyo, isti'amar kubal chirinon Baydaw gara ayin Wabal gumaysu kalabasana antiyo bayla dada chiilo markubad ka kula helo ka boga qaniya dar wabal gumaysu kalabasana antiyo bayla dada chiilo markubad ka kula helo ka boga qaniya dar urtaku dhaxgelaye bushimaad shodiyo benweye nabaduye Baru daqiq diyo buntuqweye dunidwye Afikay isburo isaso bahaysto ninka balu lehdana basar wahubu shegu kubala madaga Afikay isburo isaso bahaysto ninka balu lehdana weye dunidwye waxaanu isku dayay inaan soo noolayo dhoola cadeetiisi laakiin kumaan guuleysan sawirka hortiisa ayaan jilbaha dhigay oo aan bilaabay oohin waxaan ka baryay in aanu ciilka uu qabo igu si xanuujin waxaan ka codsanayay in aanu iga caroonin waxaanu ballan qaaday in aanu aari doono kuma hari doono uu aaristaada ilaan dhahayga ku arko hilba googaay uu dhiigu sida ilaaha biyaha leh uga soo burqanayaan ilaa aan arko kun haween cabeed ah oo u baroranaya rogoodii oo aynu dildeen ilaa aan arko kun hooyo carbeed ah oo curadadoodii waayey ilaa aan arko kun wiil oo dhallinyaro carbeed ah oo xubnaha jirkooda ay qaar go'an yihiin markaas ayuun baan hurdo ladaya markii aan intaa idhi ayaan kor u eegay sawirkii mooshi waxa ay indhahaygu ii sawireen dhoola cadayntii niyad samida ahayd ee aan ku aqaano oo dib u soo noqotay waxa aan dareemay shucuurtii i xasilin jirtay marka uu labadiisa gacmood dhexdooda ay gashado si uu laabtiisa iigu xajiyo waxa aan mooshi ka baryay inuu iga daayo canaanta fiyaana amina waxay uga sii duushay dhinaca israa'iil oo ay doonaysay inay muddo gaaban xarumaha sirdoonka yuhuudda ku soo qaadato koorsoon dheeraad ah oo ay ku sii kobciso xirfaddeeda basaasnimo aamina israa'iil kumay lahayn saaxiibo marka laga reebo dhowr nin oo ka mid ahaa saraakiisha wakaaladda sirdoonka israa'iil kuwaas ayaana kaga hor yimid gegidda diyaaradaha
waxaan dheeda ka akhristeen daal badan iyo diif ay soo martay aamina sida awgeed waxa ay toos u geeyeen gurigeeda waxaanay ka dalbadeen in ay is wareysiga iyo kulamada dib u dhigato oo ay marka hore nasasho fiican qaadato inta kaliya ma aha ee si looga ilaaliyo in cid la'aanta guriga ay ku xasuusato duuliyihii ka dhintay waxaa loo keenay dhakhtarad cilmi nafsiga ku takhasustay oo xaalkeeda si dhow ula socota dhakhtaradan oo magaceedu ahaa suhayra waxay ahayd yuhuudiyada asal ahaan ka soo jeeda yuhuudda dalka ciraaq suhayra waxay aad uga shaqaysay in ay aamina aad u dejiso isla markaana u fududeyso dhexgalka bulshada yuhuudda si loogu gogol xaado in ay aakhirka degto israa'iil taas oo ay ka muuqato sida durbadiiba ay sirdoonka yuhuuddu ugu qanceen shaqada aamina waxa ay muhiimadda ugu weyn ahayd in aamina laga dhigo qof si fiican ula qabsatay yuhuudda waxaa la siiyey duruus badan oo afka ah iyo waxbarasho dhinaca dhexgalka bulshada ah waxaa la baray carab badan oo masiixiyiin ah oo ku dhex nool yuhuudda aamina waxay waraaqaha xusuus qorkeeda ee la helay ay ku sheegtay in dadka ay maalmahaas baratay uu ka mid ahaa munir raufa oo ah duuliye military oo u dhashay dalka ciraaq kaas oo sannadkii 1976-kii diyaarad nooceedu ahaa miig laguna sameeyey dalka ruushka kala soo goostay militariga ciraaq isuna dhiibay israa'iil saraakiisha israa'iil oo weli waday dadaalkii ay ku dejinayeen xaaladda aamina ayaa qorsheeyey in ay isbaraan duuliyahan iyo qoyskiisa iyo aamina oo sheekadeeda laga dareemayey in ay xiisayn lahayd in ay hesho cid ay isku dhaqan iyo af yihiin munir iyo xaaskiisa maryan oo markaas daadeed ku dhoweyd 40-aad ayaa si fiican u soo dhaweysay aamina munir waxa uga sheekeeyey waayihii soo maray iyo dhib badan oo uu sheegay in uu la kulmay bilowgii noloshiisa israa'iil waxay indheeheeda ku aragtay duruufaha adag ee uu ku nool yahay munir oo aan aqoonin ku hadalka luuqadda yuhuudda waxa uu waayey saaxiibo waxa aanu bilowgii hore la kulmay camal la'aan ba'an waxaa kale uga sheekeeyey culayska ay bilowgii ku hayeen ilaalada ammaanka ee sida joogtada u raaci jiray si ay noloshiisa u ilaaliyaan waxaa jiray mar uu bilowgii wax yar ka shaqeeyey ciidamada difaaca ee yuhuudda laakiin waqti gaaban ayaa uu waday waxaana u baydhay inuu iskii u shaqaysto si madax bannaan markaas ayaa uu aasaasay wakaaladda wararka aamina waxa ay munir in badan ka waraysatay shaqada duuliyanimo ee militariga iyo qaabka uu isu badbaadin karo duuliyaha weerar ku yimaado ujeeddadeedu waxay ahayd inay baadho rajada ah bal inay suurtagal tahay in ninkeedii mooshi ka badbaaday weerarkii diyaaraddiisa lagu soo riday weli waxa aan niyaddeeda ka marnayn rajada ahayd suurtagalnimada in maalin maalmaha ka mid ah uu nolol kula kulmo iyo in ay quusato oo ay garowsato inuu mooshi dadka aakhiro ku biiray marka ay wareysanayso sarkaalkan duuliyaha ahaan jiray waa mar ay quus ka joogtay jawaabaha ku saabsan ninkeeda ee sirdoonka israa'iil siiyey markastoo ay doonto in ay ogaato bal inay nolol ku og yihiin iyo in laga quustay waxa ay siin jireen jawaab ha iyo maya labadaba geli karta munir raufa waxa uu u sheegay in diyaaraddan uu waday ninkeeda mooshi ee uu nooceedu yahay skyhawk ay tahay diyaarad maraykanku sameeyey oo casri ah farsamadeedu u diyaarsan tahay in ay badbaadiso duuliyaha waxa uu u sheegay in diyaaradda noocan ah kursigoodu duuliyuhu isku bedelayo kursi badbaado haddii khatari soo foosaarto kursigaas oo gaarkiisa ula duulaya duuliyaha lagana yaabo inuu badbaadiyo munir oo un badan uga faallowday aamina nooca diyaaradda uu waday mooshi iyo sida ay suurtagal u tahay inuu badbaadi karo ayaa hadalkiisa ugu soo koobay haddii nooca gantaalka ee ku dhacay diyaaradda mooshi uu ahaa samsigis waxay u dhowdahay inuu badbaaday oo maxbuus uu yahay suuriya haddiise gantaalka ku dhacay uu ahaa atom elephant rajada noloshiisu aad ayaa ay u yar tahay oo waxay u dhowdahay in isaga oo aan ka gaarsiin goosashada dalaayadda badbaadada ay diyaaradda hawada kula qaraxday jawaabtan uu munir siiyey aamina inkastoo ay tahay mid cilmiyaysan haddana kumay haraad bixin waayo si la mid ah jawaabtii saraakiisha sirdoonka israa'iil ayaana iyaduna haya maya midna ugu caddayn diyaaradda miig ee uu duuliyuhu ula soo goostay israa'iil waxa uu noqday hadyad farsamayaqaanada militariga israa'iil ka caawisay inay fahmaan samayskeeda oo marka hore aanay xog ka haynin waxaa laga aaminsan yahay in diyaaraddaasi israa'iil baratay darsi markii dambe
أو دعي دقال كي إسرائيلي عربتا كنسا غال بقل يتدبي لحدن كي كعاوي إن دفاعي يسو ريدستا دياردها نوعاناها أي واتين عيدا مدى الدولادها عربتا أي سبهايستي كواسوها مصر سوريا إي عراق دوليها رير عراق أمركان ودياردا لسو قصدي داديس واحد لابي يسو دنشير وحاو هايستي مذهب كاتوليكا دينتا مسيحيكا حاسكي سو ديدي إن إسرائيل كنا على تأوجد أي إسرائيل كإسرائيل أصو سارين ولا وراق السعدال وما غعية بين أهي كو قرينيهين وحانا سورتا قشي إن أي وراقها سكو تغان دل كميد أهد دلال كيورو دل كاس أي كفرتين كالشي دال أو أي كو غنعسدان ساي نولشو دو ماريان إسرائيل وحاي منير وحاي كابال مارسي هاوش أو قطيو أحيد إنو إسرائيل كياني إن ديارة دايكا فهمتي سير تفرسما إيه ديارة دروشكا وحانا حوكت ديارة دميك ee markaas tunida ku cusbayd u sii gudbisay sirdoonka Mareykanka oo isaguna intu daraasay soo saaray diyaaradan difaaceega iyo waliba diyaarada dagaal oo nishqadan laga dheegtay Munir waxa uu wadna xanuunkadiis ah u dhintay sanadkii 1989kii laakiin markana ay kulmeen Aamina waxa uu ka shaqeynayay wakaalad wararka ah oo isagu iskiis u asaasay una bixiyay al-adwa لوقد يهود دا كنو قانايسا الحانوكا حاسكي سماريانا وحا وكالا دا وغردقاي اغا سماع حريركا ددوينها آمينة وحا يحيسا بدن اموچيساي إن اي براتو لناكولانتو ننكان عربيد اي اوواد اديگان يهود دا دور جيرنا وحا يوغو تاكتاي كورجيسا او اي چوغان حاسكي سي عرورتيسا حيسا هاي آمينة وقبتاي دولياهاني ما اهينو كاليا حيسا هاي جنسياد دا اوغيد بلسا وحا وديرا يدو او دونيسا إن أي كوه هشتو عديدiga أي كو قبتو سوالة بدن أو دمير كيد ويدين أيو منير أو مركان أي سبرتين أي دادي سو أحايد سيدي سودان شير واحا أو هامارين إن دواوين فو دهار أي تيميهي سونا أي حدا أون بلابين إن أي كو آن آمين هبين كيو منير أو أي عرق نيمدي سادك سنايا وغا شاكي سيدا أي نقان كارتو حال كا دوليا ها ديارة دي سو سو دعدا واحا أي فيد هار كورجي دي كون نقاطي يدو آدو وررسان kana yaaban goorta ay geeri iyo nolol mid uu ku ogaan doonto yahuudigeedii ay caashaqsanayd isla habeenkaas markii ay guriga ku soo noqotay waxa u yimid sarkaal sare oo ka socda waaxda sirdoonka yahuuda sheeko dheer oo u badan amaan ah geesinimadeeda iyo sida ay nafteeda ugu hurtay danta Israa'il ayaa uu waqti badan ku qaatay aamina oo aad u la dhacsan hadalka masuulkan oo ay ka dhandhansatay sida ay uga raali yihiin madaxdeedu ayaa uu kaga yaabiyay arina aanay meeshaba ka filayn marwo dib iyo hawl badan ayaa kugu dhacay duruufo adag ayaanad ka soo talowday laakiin imika waad ka nasanaysaa waxaas oo dhan madaxdayda sirdoonku waxay qaban aragti ah in hadda wixii ka dambeeya laga shaqeeyo raaxadaada iyo badbaadadaada waxaan caawo kugu imi inaan ku soo gaarsiiyo xisaay u qabaan in ay fuliyaan wax kasta oo aad uga baahato isla markaana kuso bandhigo shaqada cusub ee hadda wixii ka dambeeya lagu eegmaday waa hubaal in aad shaqadan ka heli doonto waayo waa shaqo kugu haboon halkaas markii uu hadalkiisa marinayay ayaa Aamina soo booday oo ay hadalkii ka dhex gashay ma waxaad u jeedaa in shaqadeedii Beirut sida ay ku dhamaatay ayaa ay weydiisay si toos ah uga mu jawaabin su'aasheeda ee waxa uu sii wasay hadalkiisii hore isagoo hadalkiisa wuxoogaa bedelay si uu ugu muujiyo in arintani tahay arin go'aan ah shaqadaada cusubi waa isla hay'adda sirdoonka yahuuda dhexdeeda uun waxa aanad heli doonta Aamina umay ogolaan inuu hadalkiisa dhamaystirto ee mar labaad ayaa ay ka dhex gashay sargaalkan laakiin markan waxa ay u hadashay si aad uga qalafsan sidii hore oo ay ka muuqato cadhay iyo urkutaalo badan oo ka buuxda urkeeda waxayna tiri taas weligeena ma yeelayo ugumana soo noqon Israa'il wax aan ka ahayn in la isii xoojiyo aqoonteeda aan xirfadda sirdoonka u leeyahay iyo in ruux ahaan la idhiso waa maxay sababta aad sida fudud ugaga maaranteen adeegayii waxaan idin hayaa fursad dahabi ah ee haydayicina waad ogtahay badnida iyo muhiimadda ay lahayd xogta aan idinka keenayay kooxaha wax iska caabinta ee khatarta badan ku hayay deegaanada yahuuda ee waqooyiga Israa'il waxaan idin daafuray arrimo badan oo idinka qarsoona waxaas oo dhan waxaan idin fuliyay anigoo aan idinka helayn lacag wax aan ka ahayn $2,000 sarkaalkii sirdoonka ahaa oo arkay inaad carad ku sii badanaysa Aamina
هذا الكين يجوتشين السنة أنا أموقن أي أكاد حكلي أوجري وحن كعطسنا يا إن لكن آمنا أي سدك دقو جديدي إنه هذا الكك كلا ترى وحينك تري يسوق عند ما يستع مركز أيكو هرقس سؤاله أنا جهرتي ميا أي دعدي إنه قف كترسن سردون كإسرائيل وهر فريستا علي سلامة وأول شيء كيستا هرتي مهشين عتل ما في عن إذا كسيسا تشا يجودها بسماء حرون توه أرك حرين تفلسطينيين تا يذا أيها هذنا استجت جواب السؤال هذا جواب تعض حيسان وهميا أنا جواد أكتين إن حتى عن جودها أقلي قال كحفيز كواه ياسر عرفات وح عن قارهير عن تضابط كستبا لبتشر لكم علي سلامة وحكلي يفددي إن أن لكلمة نينك أي إسرائيل موقيسة ويدي سردون كنو كدالي أركتديسو وحاو هاجر كيغا آمينة أمانك إسرائيل يدن تيدا سلوه هلا أيان قبر نمضا يدي كوبدا شي وحاان يدين سوا قادي تليفوننا دا قاركا إردامان هو قامياشا فلسطينين تا سياد ودقاي ستان هذا الكود إيو حوغاها سرطا إيس لافصان أيان مهاتساني چوبا أنو كو يرا راحي سنو labadii hooso dadku macaana ay qaadayeen bintu umar gaal iyo mursal muuse umar marhaba joona in hadana ereyada labadaas heesood waxa ku xulatay baan filaya in aad si weyn u dareensiiso dadka caashaqay caruurnimo ee ku dhacay yartan aamina iyo wixii ay kala kulantay wiilkii ay jeclaatay ee kaga baxay caashaqay caruurnimo iyo cuqdadii ay ka qaaday taasi oo sababtay baan filaya in heerkaasi ay gaadhay oo ah inay u adeegto cadawga ama sirtoonka yahuudda sidii ayna taxanihii koowaad iyo labaad ku soo qaadanay aad kaga warramisay arrimihii ay kala kulantay caashaqa caruurnimo ilaa maaheer khatarta intaa leeg ay geysatay aamina noqotayna mid u adeegta cadawga ana musnaadoon inuu geela daraadi afkaa gacanta saaro shacayli gacadka aye nabarada afkoodiyo aramidisi ogada ku faaftaan la adkaysan waaye ifka kan ka doorto tiladani haysiyo eedaadika caasha adigaygu beera ruuxdayda iyo maanta umarooni karaystay kuma rabi ha iraafin بصورو قال بلين تاحا كراني وراني عن هلا يرر أوطا روح ليضا إيا مان كأمروني كالرئيس تيكو مرابيها إرافي بصورو قال بلين تاحا كراني taawda yashay daqiimaha qadarinta iyo xisbada naga madano intaasii waxaan ku soo gabagabeyn doonaa barnaamijkeena taxana taariikhda aamina mufti bisaasati carbeed ee caashiqii caruurnimo cuqdada ka qaaday waxaanan idinku dhaafaynaa inta aynu qaybta qaybtan ku xigta ku kulmi doono assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu yaa maanaale isma dhaafno kulanti dambe oo xiisa leh